لكن سؤالش واحد هاي إن حل دبان محاذي واحد دبان الصوت دورته برشاد الرير أوضل وأنا حل دبان الضوضاء رير أوضل سومال لين أوردم الضوضاء سول سلاك ملك استو دونا مركا واحد دبان برشاد دورتي حل دبان برشاد هاي دورتي هذي راح حسنا تك قاضينا أنا جو عنور كم قاحين من كيلها وصوحي رنا يو محمد عبيد دعوة الوجود بيه وحنا أركا مين هنا وحبك كتشرين لين كاسي دردرت إيه وعيقلين تو مدة كوايو سقوا الله أركي حلبان أغلب فرنجي وياي ومدنا بهيات كوا مركز تكال عرنت يا محمد أبي اللي جوسو إيدي وحلينا أي وعرو حبك ما تشري أنا سلي الرهن على الحين حرير ليها كودة قرن كسومالي لا نبت رحمان شام حيانا يا دعوة كدن كحلبان محمد أبي بوكود بيي كدو ميها كلها يكود إذا شو تدا كلها وكلا ده سومالي لا سح سنة الله قاضي حلبان كا حتى بطل في شيء كسي بي أي تدوينها كنا المجال ده بور مويدي سدوا أركان دعوة الجوسو جي حلبان محمد أبي يوسف وحنا رتيد الشعب قاود جنيس دان أرتى أقول يا دبا ما تنتهي aan maxamed abiib daawada lagu gudbiyay waxaan u arkaa mid ayna waxba ka jirin oo la rabo in lagu bari ma aragtay lagu hor istaago ninkaasi dardarta iyo wacyigelinta umada ku hayo isagoo loo arkay xilibaan aqli furan inuu yahay umadana baahiyadkooda markas tikaal arinta maxamed abiib lagu soo eedeeyay waxaan leenahay waa arin waxba kama jiraana sal iyo raadna aan lahayn aan maxamed abiibna dewaan nin ma aragtay aan maanta bari iyo galbeed baahiyaha ka hadli jiray kuwii uu ka hadli jirayna ay garab istaagsan yihiin oo ay maaragtay garab joogaan garbihiisa oo wixii cadaalad darre lagu sameeyay iyaguba ayna qaadan karin umana baahna kaliya raa wadan inay u hadlaane ummada Soomaaliland sida ugu sinaa ayaa loogu baahan yahay maxamed abiib dacwadiisaas qaladka ah inay u garab istaagaan oo sida boorama looga hadlayo burca looga hadlo oo ceer gaabo looga hadlo oo loosacanood laga hadlo xilibaan Soomaaliland oo dhan u dhaxab u ahaa dibaateeda ka hadla taasa looga baahan midna waxaan leeyahay bulsho weynta ballaaran ee Raawdal dadka Raawdal waa dad gob ah waa dad Soomaaliland waxay ka geysteen la ogyahay waa dad aasaaskii isku imadkii iyo dawladnimadii lahaa waxaan leeyahay bulsho weynta ballaaran ee Raawdal dadka ka soo jeedana war siyaasiinta iyo dadka kale ee muuqdaba haddii dad isqabataan saddex shay iska ilaaliya inaad soo cabataan yaa iyo inaad carootaan iyo inaad soo carartaan meeshiina aad joogtaan baa loo baahan yahay aqoonta iyo xiniyaha idinku jira inaad u isticmaashaan maantana ummaddu way idin jeceshahay idima necbo haa Raawdalna Soomaaliland way jecel yihiin dadkii aasaastay wax samaystay ka yihiin laakiin wax aan naqaban dad qaadan kara ma nihin haa dad goda oo waxay galaan ogyahanahay dad wax aan gar ahayn qaadan karana ma nihin xildhibaan maxamed abiibna isagaa isugu filan difaac uma baahna Raawdal kaliya inay garab istaagaan cid kasti oo maaragtay ninkaas waa hadli jiray wixii qalad ee lagu hayaan garab istaagna leenahay aad iyo aad baa mahadsantay dankaada su'aashayda maxaad ka qabtaa xeer laaliya ka gudbiyay xildhibaan maxamed abiib waxaan leeyahay xildhibaan maxamed abiib waa xildhibaan aqlabiyadda Soomaaliland waa xildhibaan reer Soomaaliland waa xildhibaan bulsho dooratay waa xildhibaan dadkiisa matala waxaan soo arkaa haddii ay lacala taas timaado shalay bay lahayn professor axmed saciid samatar oo gudoomiyaha xisbiga hilaac ahaa in ur siyaasadeed ka hilaac ahaa ayaan ka qaadnay xubinnimadii gudoomiyaha xisbiga ururka waxaan leeyahay macnaheedu waxay ka dhigan tahay haday yiraahdaan gudoomiyihii ururka hilaac baan ka qaadnay xilka maantana maxaad abiib baan ka qaadaynaa anigu waxaan arkaa maqaaxid ninkii lahaa xidhanayo waxaanse leeyahay taasi Soomaaliland lagu wada socon maayo Soomaaliland sidaa wada ahaan mayso Soomaaliland wadan la wada leeyahay wadan la wada leeyahay dad Soomaaliland wada ah weeyi marka inaan xildhibaan baan laga qaadayaa xildhibaanka hadduu hadluu runta sheegu yidhi yacna Soomaaliland siday u socotay ama xisbiga kulmiye siday u socday yacna uu sheegayo dadaliisha xisbiyada ka dhaxaysa isna waa xisbigu ku jiraa marka waxayaan hadduu de xisbi eef ka sheego waanugu uma arko waxa macna leh laakiin su'aashu waxay tahay in xildhibaan maxaa ay waa xildhibaan soo dooratay bulshada reer Awdal waana xildhibaan u dooda reer Awdal Soomaaliland oo dhan u dooda sool sanaag meel kasta u doona marka waa xildhibaan bulshada dooratay xildhibaan bulshada ay dooratay haday ilaaha xasanada ka qaadayna anigu waxaan arkaa maqaaxin ninkii lahaa uu soo xiranayo maxamed abiib waa hal doorka iyaga ninka ka xuno u dhac haddii dalila u dhintana indhigan niyaysana waa muwaadinkayaga koobaad macalinku waxaanatullahi wabarakaat anigoo magacaygu yahay cabdirashiid mimagyalo ku magac dheer sumburo
وعويان حلبانك محمد عبيب إيه اللي هي واحد لقى قاعد يحلكه لقى ما قاعد يكره ومد بعد دورة أنا أود على دورة لي ومد يسوي أمبا كقاعد يكتر هذا وين كقاعد يكتر واحد أي شيء يعني وايس كات لي يعني لقى ما قاعد يكره ومد بعد ما يسوي فدي على رأي أود على ومد بعد أمبا كقاعد يكتر كم قاعد يكره من ما عاد وكيف كله إسكات هذا لي وايس كات هذا لي يعني عبد الرساو عمر معاد وليو تلفيشن كسي بي إيه بورم